guddida horumarinta gobolka saaxil ee Daniyo Duco ayaa saaka ka dhagax dhigay xayndaabka gudaha dugsiga boardingka ah ee Dubur ama Salwa Sabah dhisme loogu talagalay in laga sameeyo dugsi farsamada gacanta lagu baran doono kaasi oo dhawaan dhismihiisa la bilaabi doono lana dhammaystiri doono guddida horumarinta gobolka saaxil ee Daniyo Duco ayaa hore u dhistay laba dugsi sare oo hooy ah ka kala dhistayna deegaamada dabeyl weyne ee degmada Mandheera iyo deegaanka Dugur ee degmada Sheekh kuwaasoo ay ka aflixeen arday aad u tiro badan oo haddana ay kuwa fara badani dhigtaan xubnaha guddida Daniyo Duco ee dhagax dhigay dhismahani dugsiga farsamada gacanta ayaa ka warbixiyey dhismaha dugsigan iyagoona sheegay inay hore u dhiseen laba dugsi waxbarasho kan farsamada gacantana ay ku hamiyeen ayna dhammaystiri doonaan ugu horreynna waxa halkaasi ka hadlay Aadan Cali Yoonis oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta ee guddidaasi iyo Aadan Jaamac Cabdillaahi iyo sidoo kale Cali Bashiir. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa Arbaca, bishuna tahay 30 bisha March. Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa dugsi farsamo oo farsamada degdega ah. Waxaanu ugu talagalay dhalinyarada waxbarashada aan fursada u helin ee gobolka iyo deegaanka ku nool inaan u sameeyno fursad ay ku shaqo tagaan. Farsamada gacanta oo aan isleenahay inta ugu wanaagsan waxa weeye inta yoomka lagu soo helo haday leerka tahay haday biyaha tahay ama balamanka tahay haday decoration ka tahay haday wastaad tahay haday nisharada tahay intaba waxaanu ka dhagax dhigaynaa dugsigii secondary-ga ahaa ee boarding-ka ahaa ee Dubur oo ka mid ahaa laba secondary oo boarding ah oo Daniyo Duco hore uga fulisay gobolka wadadan bariga iyo wadada galbeedka oo dabeyl weyne iyo Dubur la kala yiraahdo. Dubur baanu ka dhagax dhigaynaa Isniintii waxa la soo dhagax dhigay dugsigii sare ee dabeyl weyne iyo qaybtan imkaan ku kordhinayno iyagana laga soo dhagax dhigay. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada 77% ah ee aanay u suurta gelin waxbarasho ama duruuftu u saamix weyday inaanu bal uga tagno fursad ay ku helaan ama ummadda ku dhex galaan ama ay waxay ku camal ku shaqo tagaan ay u helaan. Sidaa darteed ayaanu maanta halkan waxaan u dhagax dhigaynaa si aanu bal fursadaas iyagana u siin lahayn kuwii secondary-ga gelayay dugsiyada dhexe ka soo baxay secondary-ga gelayay fursada waan u sameynay horaan ugu sameynay 6 sanoodood bufuraa laba lot baa ka baxay lotkii saddexaadna imikuu ka baxaya arrintaasi way adkaatay tiirkaasi wuu dhismay aad baan uga nafisnay. Dabeetana waxay noqotay markaanu u ogaanay inay halkaasi jiriddaasi ay istaagtay inaanu fursada kalena bal ummadda u abuurno intaanan dhimanin. Waxaanan ku rajo weynahay bisha soo socota inay bilaabato haddii rabaantaan isdhaafino bisha ku xigta inaan bilaawno ilaa Sebtembar ama bisha 9aad ee sanadka inay dhammaato oo la tigo reebo galaan. Maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa iskuul farsamo oo aanu ku kordhinayno iskuulkii Dubureed kaasoo lagu baran doono nijaarada, layrka, qurxinta ama decoration-ka iyo bilamanka. Hore waxaa loogu aflaxay oo noqday iskuulada Somaliland ugu wanaagsan iskuulkan aynu joogno iminka aanu qaybtan ku kordhinayno iyo iskuulka kale dabeyl weyne oo aanu ogeyn mirihii ka soo kacay in oo ahaa Somaliland iskuulkii ugu waxbarashada fiicnaaday. Ilaahay baa mahadleh, waxaa mahadleh nidaamka maamulka Daniyo Duco ama Daniyo ururka Daniyo Duco oo qabtay iyo macalimiintii iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iskaashaday ayaa intaas oo lood oo wanaagsan ka soo saaray wixii la wada qabsadaana. Wanaagaas ayay leeyihiin. ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Daniyo Duco waa nidaam u taagan ee wax wada qabsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo isxidhiidhin, taasoo ah tuu ilaahay ogolaa. Sidaa uu sheegay aadan, Daniyo Duco waa dallad reer midaysay. Reernimadana marka wanaagga lagu tartamo waa wax wanaagsan, aan xagga xumaanta laga eegin. Waxaan u sheegayaa ama qolqoljoog ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa reer guura raacyo aan jir waa loo kala warramaa. Dadka qaar baa loo tusay Daniyo Duco in dad ku danaystaan. Daniyo Duco cidi kuma danaysato,
dadkay u daneeyaan oo jiilka cusub ee soo socda ay u daneeyaan iskuulkan maanta ay dhagax dhigayaan wuxuu ka mid yahay iskuulada noociisa oo noocii ugu horreeyey ee la dhagax dhigo yacni reernimo wanaag loogu qabto waxaan filayaa beelaha kalena inay kaga dayan doonaan iskuulkan iminka waxaa ka baxay ilaa 405 arday ilaa 510 arday sanadkii dhowita wuxuu ahaa grade A plus buu ku baasay 4-6 kii arday ee ugu sarreeyay 4-6 ku baxayeen A plus yacni waxa weye midhihii markaa waa maanta la goosanayaa jaamacadahana kuwa heer koowaad bay ka gelayaan marka horeysa halkan waxaan mahad ballaadhan uga jeedinayaa guddida dhammaantan iyo duco waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa maamulkayaga oo arrinka xil weyn iska saaray annagoo deynteeda kale baanu la wadnay hawsha haddana waxa weye hawl waliba bays bay leedahay bayska maamulka oo si wanaagsan ugu waday ilaa maanta ilaa maalintii la bilaabay maanta dugsigan aan dhagax dhigayna farsamada gacanta sida aad sheegayda waa qiimogal waa waxqabad dadkuna dee wixii uu qabtay waxa weeyaan wax wanaagsan waa in la hambalyeeyo laysku taageero injineer maxamed haybe nuux oo ah mas-uulka u sarreeya shirkadda dhismahani fulinaysa ayaa sheegay inuu sida ugu quruxda badan uguna dhaqsiyaha badan u dhisi doono dugsigan farsamada gacanta ah loo xil saaray maanta halkan nasiib wanaag waxa ay odayaashii dan iyo duco ama guddidii dan iyo duco ay ka samaynayaan iskuul technical ah oo farsamadii gacanta ah waxaa reer soomaaliland maanta u ooman tahay runtii haddaynu run doonayno waa farsamadii gacanta tiyorigii iyo waxyaabihii dee maarata cilmiyadii kale jaamacadihii kale aad bay noogu badan yihiin ardaydeenni gidaarhaday wada tuman yihiin wixii jaamacadaha ka soo baxay meel allaaliya meelaynu shaqo ugu hayno iyo qorsho aynu u hayno alaankaa ma jiraan awoodda dowladduna way iska yartay qorsho uma hayso waxaa ka dhacay waa ogtihiin in dadka qaar ay yidhaahdaan carruurtaydiiba meel la geyn waaye dadka haddaynu farsamada gacanta bari lahayn de way wada shaqo tegi lahaayeen iminka tusaale ahaan db well combanigaa db well la yidhaahda ee dekedda qabsaday wax laaliya wixii hore u joogi jiray dekedda joogi jiray wixii aan farsama yaqaan ahayn kadinkay ka baxayaan laakiin dadka aynu halkaa maanta ka soo saarno ee farsamada gacanta aynu barno ayaa u shaqo tegi karaa waayo waxa ay ku shaqaysanayeen aynu baranaa odayaasha sidaa ku fikiray ee maanta waxa dhacaya ee taagan ee somalilan guud ahaanba dhibaatadayna haysata ka fekeray aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadnaqaynaa odayaashaas ilaahay ha barakeeyo ilaahay kuwoodii dhintayna ha u naxariisto kuwooda noolna ilaahay naxariis iyo caafimaad baan ugu ducaynaynaa bikoos waxa weeye wixii waddankan wax u tari lahaabay ka fikirayaan farsamadaa gacanta somalilan oo dhan way ka dhimantay dowladdan waanu sheegaynaa madaxweynahana waxaanu gaadhsiinaynaa farsamadaa gacanta ee ay odayaashaas soo qaadeen inuu ka warhayo iyaga iyo wixii kale farsamada gacanta dalka wax ka qabanayaba maashaa allah ilaahay haynoo hirgeliyo ilaahay haynoo hirgeliyo annaguna dhismaha civil engineering baa nala dhahaa kambaniga iyagan dhismaha ay odayaasha noo igmadeen sida ugu wanaagsan baan uga soo baxaynaa ilaahayna ha nala qabto odayaal ka mid a dadka deegaanka iskuulkani ku yaallo ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha dugsigan farsamada gacanta iyagoona sheegay inay sidii iskuulkii hore carruurtoodu ay uga faa'iidaysteen ay kanna uga faa'iidaysan doonaan waxaanu nahay deegaanka reer duureed iskuul fiican baa lanagu soo koriyey aanu aad looga helan shaqaalaha iskuulkana ka mid baa waxa weeyaan iskuulkan farsamada gacantana wax weyn buu noo soo kordhinay soo aanu kii hore ka helnay deegaan haddaan shaqo iyo waxbarashoba waxaanu soo dhoweynaynaa iskuulkan farsamada gacantae la noo dhisaa waayo arday badan baa noo gelisa deegaanka haddaanu dan iyo duco waxa gudaha jooga iyo waxa dibadda joogaba waa salaamay waxaan mahad labaad u celinayaa iyagana salaamayaa cid kastoo qulqul jooga ama qurba jooga ama wasaarad ha ahaata ama dowlad ha ahaatee iskaashiga hareeraha la hayo ciddii wax ka geysatay wax ka qabatay aad baanu salaamayaa aniga waxa imika halkan iga eegay waxa weeyaan waa salaam anigoo ka wakiila odayaashii degmada shiikh waxaan leeyahay waan u ducaynayaa aad baan u faraxsanahay anugu aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kii hore midhihiisii oon arkayo iyo
kalabaad ee loo dhawaaqay xilliyada adeegii lagu jiro ama burburada hareeraha dalalkeena ka soconaya iyo waxqabadka inaga teena ka soconaya wax Ilaahay loogu mahadnaqo weey. Ugu dambeyntii xubnaha ka socday guddida dan iyo duco ee horumarinta gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku mareen galasida kala duwan ee dugsigaasi oo ardaydu dhiganayeen xilligaasi iyaguna ka wareystay xaaladooda iyo waliba baahiyahooda ay tabayaan. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.